ciidanka booliska Soomaaliland ayaa howlgal ay sameeyeen subaxii hore ee Saaka waxay ku soo qabqabteen eedeysanayaal laba dumar oo oromaa ku dilay agagaarka haleeya sidoo kale ku dhaawacay laba nin oo kale hadaba gal ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliland ay ku sameeyeen dableedaasi ayaa waxay la galeen eedeysanayaashii guri ku yaala agagaarka haleeya sidoo kale dableedaasi hubaysanay ay hubki ay siteen hal gurigaasi dhigeen waxaana ciidamada booliska Soomaaliland gurigaasi ugu galeen 816 liter oo khamriya waxaana ka warbixiyay hawlgalladaasi kala duwan ee ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ay saaka sameeyeen taliye ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fuuxle isagoo ka warbixinaya taliye ku xigeenku waxa hadaladiisii kamid ahaa ganka hawlaha ciidanka booliska taliyaha ku xigeenka qaybta bariga taliyaha saldhiga gacan libaax iyo ku xigeenkiisa taliyaha macalin Haaruun saaka saacadu markay 6:00 markii hawlgalka ciidanka booliska ka sameeyeen ay ka galeen eriyada meel u dhow haleeya waxa dhacday niman burcad ah oo u galay wadada niman taariib sida halkaasoo ay ku dileen laba dumar laba nin ay ku dhaawaceen oo oromadii ah dhammaan ciidanku siduu uga hawlgalay oo ahayd aad u sareysa isla markiiba ciidankaasi dabagal iyo jidgooyin ayay u galeen nimankii falkaa geystay gacantaana ku soo dhigeen kadib nimankii gacan ku dhiiglahaa guri bay galeen qorigii iyo ooyaba soo daay dhigeen ciidanku ka dabagalay isagu ka dhacay dusha sare ayuu maray huruufka ayuu raacay ciidanku waxay ku qabteen meel xoogaa u jirtay guriga guriga hubka la dhigay waxaa loogu tegay khamri tiradiisu ay dhan tahay 861 liter wallaahi hal qof oo dumar ah oo guriga joogtay sidoo kale saddexdan eedeysan ee la qabtay ciidanku gacanta ku dhigeen gacan leeglu ee geystay dilka waxay ahaa way sakhraansanaayeen iyagoo khamri cabsan ayay falkan galeen kadibna gurigan aanu ku qabanay 861 liter ee khamriga ayay soo galeen uu soo galay oo hubka u dhigtay waana halka uu jaranjarada sare ka fuulay ee uu ka dhacay sidaa darteed waxaan kuu sheegay khamriga meesha yaalla iyo iyagoo sakhraansan iyo khamriga aanu ku qabanay labadii baabuur ee lagu galay faldambiyeedka ee nimanka burcad ee jidgoynta gaadhigay wateen gacantaa lagu dhigay gaadhigii urumada siday ee taariibta wadeena sida gacantaa lagu dhigay labadii baabuurba waxa yaalliin saldhiga gacan libaax ayay ku celisan yihiin baaristiina waa socotaa waxa weeyaan ciidanka waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaam wanaagsan waxaan leeyahay guuleysta halkaasaynu ka wadaynaa qarannimada iyo dowladnimada ilaashadna wax kastoo dalka lid ku ah oo aynu laynoo sheego ama aynu dareenno waa qabanaynaa ilaah ka dhigo xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa